xalfad soo dhaweyn ah oo lagu soo dhaweynayay fanaanka kooxda waayaha cusub ee Shiina Khiyaar ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Xalfadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyay gabdhaha Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska ku nool, waxaana u sameeyeen xalfad aad u heer sareysa. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan caawa halkan ku soo dhaweynaynaa Shiina Khiyaar oo ah gudoomiyaha waayaha cusub oo nooga yimid Soomaaliya ilaa Nairobi. Waana wiil yar oo talanti ah oo fanaan ah oo maxay ahayd dadka wacyigeliya. Qof walba Soomaali uu yaqaanaa Shiina, mid la sheegi karo sheekadiisa maa, mid halkan lagu soo koobi karo maa cawada. Marka hadda waxaan u gudbinayaa Nadiifa Cali oo ah gudoomiyaha ururka hooyooyinka qaranka ee UK. Marta sharafta halkan caawa isugu timi, waxaan leenahay Shiina Khiyaar ku soo dhawow UK walaalkeen. Meeshaan waa London, haweenka qaranka Soomaaliyeedna caawa si fiican ayay ugu talagaleen inay ku soo dhaweeyaan qaar ka mid ah maadaama uu waddanka kala dheer yahay. Marka Shiina waxaan ku leenahay walaalkeen ku soo dhawow London. Marka insha Allah waxaan rabnaa in aqbaaro naga siiso dalkeenna hooyo oo aad hadda ka imaatay in bal wixii fariin ah ama aad micnihii oo aad nagu kordhinayso oo waddankeenna dardal gelintiisa ah ayaan ka sugeynaa Shiina, maadaama aad tahay qof maanta khibrad u haya waddankeenna hooyo. Waadna mahadsantahay Shiina, ku soo dhawow London. Thank you. Hooyo aad iyo aad qaran u ah, meel walba Soomaalida timaada ama urur kasta la joogto oo gacan siisa, ahna hooyooyinka hore Soomaali ka soo shaqeyn jiray oo maxay ahayd halganimada iyo dowladda iyo kacaanimada iyo everything caan ku ah, magaceedu waxa la yiraahdaa Faadumo Xasan Jaraafa. Uu mudan yahay intaan iyo in ka badan in loo sameeyo waxa uu Nairobi ku hayo dadku soo saaray tan iyo Mareykanka meel kasta jiraan. Waa wax loo riyaaqaa, waa wax taageero ballaaran la gaarsiiyo. Qalab ha noqoto, wax qabad kale ha noqoto, wuxuu u baahan yahay halyeey inuu noqdo tusaalena u noqdo, si degdegana xamar inuu ka sameysto tiyaatarka bandhig aad u ballaaran oo taabanayo midnimada Soomaaliyeed, lagu guubaabiyo ummadoo dhan inay far tahay. Soomaali waa Soomaali, Soomaali Soomaalaa leh, midnimada wax ka weynoo la heli kara male. Hadda ka hor waxaan sheegay arrintii ahayd axyaa waddani, axyaa waddani, yaa Soomaaliya ahay axyaa waddani, wax ka weyn male. Waagii Soomaalida la raadinayay ayaa lagu bilaabay, maantana waa inay soo cusboonaataa, wanaajisaa. Waayaha cusubna hawshay wadaan hawl loo malayn kara oo la yareysan kara ma aha. Waa aragtay waxay sameeyeen, ummaddana raalli bay ka tahay. Waxaan leenahay guuleysta idinkoo wada dhan horena u socda. Maxay tahay mas-uulna ka ah Mother and Child and Welfare Groupkaas oo ah mid ay caawinayaan caruurta iyo dadka dhibaataysan oo in Soomaaliya jooga. Nicim ku soo dhawo. Asalaamu calaykum. Maxaa saxabka laygaag rabay? Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga sida shukraan u sheegtay waa Nicimo Cali Xareed oo ku hadlaysa gudoomiyaha ururka Mother and Child Welfare Organization. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka xiga waxaan leeyahay sharaftaan dadkii qabanqaabiyey oo quruxda badan aad ayaa u mahadsantihiin in dadka Khiyaarta maanta isugu yimid. Marka labaadna waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Cali Shiina Khiyaar. Shiina ayaa dadka ku dhahayeen, laakiin awowi aabban kugu dar. Maxaa Shiina waa wiil aad iyo aad u firfircoon sida horeba noo loogu sheegay. Aadna aan u xiiseyno markuu heesaha wacyigelinta iyo guubaabada iyo qiirada uu soo saaro. Haddana Shiina wuxuu socodkiisa usii socdaa Nairobi. Waxaana leeyahay sii socodo nabada, soo noqodo nabada. Mar labaad, welcome to London. Gacmo furan ururka magaciisa aan kuu sheegana waxaan kaa rajaynayaa inaa magac u samaysid, maadaama uu aad u caawiyo hooyada dhalaanka, xabsiga, caruurta. Aad u samaysay hees adigii gruubkaaga, aad ayaan u salaamayaa. Waxaan hadda maxayd u dhiibi doonaa oo aan u gudbin doonaa Cabdi Cumar oo ah gudoomiyaha Jaaliid UK. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyyina Maxamed wa calaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaan, gabdhaha qaar xishoonaha umalayna, ma raggana qaar xishooda laga helo waay. Marka hore waa idin salaamayaa gabdhiina sharafta leh
haweenka qaranka Soomaaliyeed ee soo qaban qaabiyay xafladan qiimaha badan ay ku soo dhaweeyeen walaalkooda dhalinyarada heesaga wadaniga Soomaaliga intaas bas ku darsaday aad bay u mahadsan yihiin inta kadib waxaan u maleynayaa qaranku haduu hagaago waa soo hagaagaya insha Allah qof walba qaranadu ka gali doonaa qof walba qaranadiisa waa wuxuu diyaarsaday si shaqeystay laakiin waxa la shaqeysan lama heli doono waxaan u maleynayaa inay u cadahay qof kasto Soomaaliya qaranada ay ka gali doonaan waa yahay cusub waxa kala runtii xaqiiqa inuu yahay Shiino nin ka dhax muuqdo waa yahay cusub waad ogtihiin Soomaaliya markii dhibaato ay dhacday iyo burburku caqabado badan ay yimid nimanka haday muusiga naga dimin lahayn fiicnaan lahayn naga gaabin lahayn ama naga gaabin lahayn caqabado badan ba ayaa yimid wadankii imagine marka waad aragteen nimankii dadka dilay ee qoorta ka gooynay ee qofna aanan u naxaynin ummada Soomaaliyeed oo dhan caqabad ku ahaa dawladnimada caqabad ku ahaa dadkii u istaagay cid iyaga ilaalinaysa wardeynaysa iyo ciidan daba socda asoonan jirin ayadoonan jirin maxay ahayday meel ay ku gabadaan ayadoonan jirin iyagoo maxay ahayday la raadsanayo meeshii galaanba looga daba tagi karo cid dadkii u bareeray oo u qaaday heeso ay uga soo horjeedaan ummadaas dadka caqabada ku ama dhibaato ku ummada Soomaaliyeed waa dareemi kartiin qaanada ay ka galeen ummada Soomaaliyeed runtii dagaalku sidiisa ma aha xabada kaliya dagaalku waa qaybsama qayb badan uu leeyahay waagii 77kii aan ku jirnay aan dagaalka kula jirnay waagii dagaalku naxmaray anaga iyo Ethiopia maraba history aan soo qaadanaya laakiin ma aha hadda inaan cadaabad abuurayo oo hadda dal darisaanahay laakiin waagaas waad xusuustaan heesii la qaadi jiray ee wadaniga ahaa ee lala daba taagnaa ciidanka qaranka waxa ugu badan ee dagaalka ku galeen waxay ahayd heesii macaan ay la qaaday maanta waxa bedelkeedii noo galay fanaaniintii waa burburtay dalkii waa burburay waa la kala tagay waxa noo galay bedelkeeda waayaha cusub oo isxil qaamay oo qaaday heesii oo kale maxaa loo baahan yahay marka waxa loo baahan yahay cid kasto oo ka qayb qaadato dib u dhiska dib u hagaajinta iyo dhisida ummada Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeedba in la siiyo abaalmarinteeda maxay yeelay anaga waxaan dilay oo na wareershay wax waaye walaalayaal waxay raali ahaad anaga waxaan wareershay cid kasta oo maanta wax u qabato wadanka Soomaaliyeed lama abaalmariyo wixii ay sameysay lagu ma abaalmariyo cidii dhibaatooyinka geysteen dhibaatooyada lagu ma abaalmariyo hadda marka wixii ka dambeeyo sida hadda dawladda noogu dhalatay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay Saacadna Ra'iisul Wasaaraha ka yahay waxa hadda qorsheysan oo diyaarsan in Jawaarna Ra'iisul Wasaaraha ka yahay saddexdooda gaash uma wajeedin gaashida ku dhigay dadiyaha baarlamaanka waxa qorsheysan oo diyaarsan oo kamid maxay ahayd shaqooyinka la qabanayo kamid cid kasto oo abaal u geystay ummada Soomaaliyeed in la abaal mariyo abaalmarinta la siiyo waya cusubna waxay kamid yihiin dadka la abaal marinayo laguna abaal marinayo halgankii ay u soo galeen xornimada ummada Soomaaliyeed because xornimaan galnay 20 sano markaan burburnay kadib in wadanka dib loo xoreeyo noqoto xoreyntii ka qayb qaateen aad iyo aad ugu mahadsan yihiin Shiino iyo kooxdiisa waya cusubba waxaan leenahay dadaalkiina meeshi ka wada halganku ma dhawa ilaa Soomaaliyo mid ah oo hal mid hal fara kuligeed oo one man one vote laga qaadayo qof kasta wadanka jooga aan gaareyno wali halganku haddana waxaan ku soo dhawayn doonaa wiil walaalkanaga ah oo marna wariye ah oo waxtar weyn asagana ka geysta wadanka Soomaaliya magaciisa waxa la yiraahdaa Duran assalaamu alaykum dhamaantiin dadkan wajiga quruxda badan leh ee caaw halkan isugu yimid dhamaantiin waad salaamahay rag iyo dumarba kuma fiicni inaan masraxyadan oo kale ka hadlo meel qarsoon baan fadhiyaa inta badan aan ka hadlaa oo waxaan doono markaas aan ku sheegaan isleeyahay dadka ay u fiican yihiin laakiin bal waa isku dayaa madam mikrofoonka lay dibe dabcan taariikhda kooxaha kooxda waayaha cusub oo Shiino Ikhyaar oo gudoomiyaha u yahay ma aha mid halkan lagu soo koobi karo sida Cabdi Cumar iyo gabdhaha walaalahayaba ay sheegeen
waa koox inta badan noloshoodii ku soo qaatay in ay kala qayb qaataan dareenka wadaniga ee dhabta ah ee ka jira dalkii hooyo, iyaga oo weliba sideenoo kale qurbo ku nool bay waxay door bideen in ay dadkooda gudaha jooga la qaybsadaan dareenka iyo tiiraanyada xambaarsanaa, hadday noqon lahayd kii abaaraha, hadday noqon lahayd kii colaadaha, hadday noqon lahayd kii baraarujinta dalka iyo dadka la baraarujinayo. Dabcan dhib badanna qudhoodu waa ka soo mareen. Sida Cabdi Cumar sheegay, iyadan cid waardiyeysa lahayn oo meel walba dadka ay waxyaabahaas kala hadlahayaan ama suugaanta ay ugu tirinayaan ama codkooda ay gaarsiinayaan ay meel walba la joogaan bay haddana waxay ku dhiiradeen oo door bideen in ay runta iyo daacadda aysan ka gaban oo ay u sheegaan waxyaabaha qaldan ummadda Soomaaliyeed jidka xun ee lagu hagahayo ee sidii looga duwi lahaa ay tooshka ku ifiyaan qoladii arrimahaas falaysay. Shiine, hadda ka hor wareysi baan la yeeshay, waxaan ku iri Shiinow, niyahow maxaa kuu kalifay adiga dowladda iyo ama ku meel gaar ahaato ama federaal ahaato ama waxa ahaatee dhallinyarada lafkooda xuquuq bay leeyihiin, maxaad maalin walba dhallinyarada ugu taagan tahay oo maaragtay dhallinyarada laftirkoodu xadiisi akhrinayaan wax saxay sheegayaan, marka xoogaa ma kuwa kalena ku tuurtid baan ku iriyo haddii wax qaldan yihiin oo aad xagga kalena u leexisid. Marka wuxuu igu yiri taargetkeennu waa meel, ballanteennu waa meel, kuwaas markaan iska safaynaa insha allahu tacaala wixii qaldan oo kale aan runta u sheegi doonaa ama waddada wanaagsan aan marin doonaa. Inkastoona qof ahaan anigu aana ku qancin su-aashaasi oo weli abiil aan ka qabo, laakiin haddana dadaalkooda sida ka dhigay gabdhaha sharafta leh, gabdhaha hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee munaasabadda soo agaasimay, aad baan ugu mahadcelinaynaa anoo ku hadlaya ragga qaar ba xishood badan oo malaynaa ragga afkooda anoo ku hadlaya, aad baan idinku mahadcelinaynaa. Walaalka Shiinana waxaan leenahay, Shiino, dabcan waxaan filayaa inaadan naga dhammaan doonin haddii la yiraahdo xilligan xilligiisii hore waxaad ogeyd damaashaadkii iyo soo dhaweyntii London lagugu dhigay, welina waa kula daba taaganahay, dhowaana inaad noo soo noqotaan rajaynayna. Weliba waxaan filaynay inaad adoo kooxdii oo dhan wada socotaan, aan idiin sii diyaarinay barnaamijyada iyo wax, laakiin waqti yaroo dibadhac u yimid. Waa rajaynaynaa summertimekan inay maaragtay ay ku aaday howlahoodii oo Shiinaha hadda markuu noqdo ay dib u imaan doonaan kooxdii waayaha cusub oo bandhig faneed buuxa ku samayn doona qaaradda Yurub oo dhan haddii la yiraahdo, taasna waa sugaynaa. Welcome to London baan ku leenahay Shiino. Gabdhaha qarankana aad ba umaasitiin. Haddana waxaa u dhiibi doonaa wiil yar oo codkar ah oo wariye ah oo wariye cusub ah oo dhalinyaro ah, magaciisa la yiraahdo Cali Aar. Waa mahadsantihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh xalfadan maanta u sameeyey soo dhaweynta Shiino Akhyaar. Runtii aadan idinka mahadcelinaynaa, waajib ina saarnaa oo ay inaga gudateen waaye. Shiino waa dhallinyarada ugu firfircoon ee hadda aan ku dayano runtii intayada jecel. Waxaan ka warqabnaa dhowaan inuu ku dhiiraday inuu magaaladii Muqdisho tago oo asagoo wata kooxdiisii iyo weliba kuwo kale oo xataa fanaaniin kale ajnabi ah, Afrikaan iyo Hindi iyo ay ku jireen. Runtii aadan ula dhacay barnaamijkaas. Thank you. Dhallinyaro badan oo Soomaaliyeedna wuu isku xiray, runtii wax aad loogu fiicnaa waay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta xalfadan u sameeyey gartay inay soo dhaweeyaan, runtii waajib saarnaa reer London ay ahayd. Dabcan waa laidinku yaqaanaa reer London inaad tihiin gabdha firfircoon oo mar walba qaranka iyo dadka qaranka Soomaaliyeed garab taagan. Aadaan runtii idinka mahadcelinayaa. Gabdhaha waxaan kula rabaa inaan kula dadaarmaa waxay tahay kow, horta in la garab istaago kooxda, in la soo dhaweeyo kaliya maaha, kooxda waayaha cusub iyo dowladda guud ahaan in la garab istaago oo ama dhaqaale ha noqoto ama si kale ha noqoto la garab istaago loo muujiyo inaad garab taagan tihiin. Second, in dowladda la taageero, dowladda Soomaaliya waxaan ka warqabnaa, dabcan waa taageersan tihiin, laakiin haddana gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay dowladda taageeraan oo ay dowladnimada taageeraan oo ay maamul goboleedyada iska daayaan oo for good inaad tiraahdaan gabar Soomaaliyeed oo dambe iyo maamul goboleed la isku mooga dowladnimada. Haddii madaxweynuhu tago, madaxweynaha kaloo imaan doona, kan kaloo imaan doona, ka kaloo imaan doona, laakiin dowladnimadu way jiraysaa. Marka insha allah gabdhaha Soomaaliyeed taasan ku boorinayaa. Gabdhihiina Yurub, Naciimo iyo asxaabtan caruurta ka shaqeysana, very important waa in caruurta Soomaaliyeed ee waddankan qurbaha jooga la soomaaliyeeyo oo Soomaali laga dhigo, oo caruur Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo asalkoodi ku faanahay sidii loo oran jiray sanku dheef lama ogoli inuu iga sarreyn karo Soomaali baan ahay, ilma Soomaaliyeed oo in la soo saaro Virginia. Aadan idinka mahadcelinaya oo mahadsantihiin.
علي آر عدول بوي تقانا وويلي رأفيهن أفتهن هذا نوع عودي باي دكتور حسن حسين. السلام عليكم. حفلة دنا وحاول دتك سوء أبولي كشقي مدة بدن وقتي جلي هرت أد أيام وما هدعلنينا وأنا كفر حسن هاي مدة ذكر ولا الكينا السجان تسو ماليات كر وقاضي إسلام مركز نوايها عصب قدوميو أد ي أد أيام لنا كسودو لندن أنا أقول هذا الكلام فيعني لكن وحنا من سنة هاي فنانين تو هاي وحكو شيء كان تلاقي تصالبه وأقرب كم إذا أقانته أو مهم ويسوقانته مركا تغيرنا وأنا سوينينا الحفلة ده نروح ذا بدن يا حفلة ذا كبدن أدنى وحنا جعلنا أنا قد ضل كيني كود الله بنو هذا ذيك مسرح التياتر كانوا يستأجروا مركا تاسع نجعلنا السلام عليكم تاسع هذا الكيف سوق هوي الدكتور ومعت سنت هذا نوع عن كسر دوينا يا ياسين بلش أقه أضاق أخيار أخيارنا أضاق سوماليتنا جعلنا هالجماعة وناجنا كتالية ياسين بلش كسر دوينا ها إلهي كبر يا مار سبحانه وتعالى الشرف تنقيم حاله وأصلا يا عاو مارت عشاد معان ولكن عن كسر دوينا وحكي في قصي في عنا لسيد هذا كاركوا كرواجيا نين كان بعدنا من دل يراه أو ما تدل دل أفريقيا جوجو أو سوامالي تجاي أو كينيا جوجو إن أنا كوك هالمينو هذا عمر وقتي فنك سيز وخرج شو بهاي خرج كانوا حواي قف كبناء كان نفتي صور المير يراه نين كان شو أنت سكير بان أركي واجي ومارت محاها دول دي بربرتي إنه بالله بسون ير إنه هوش كان بالله ورجينا إن الغد يدو واحد دليلكو وان واحد اسمه نقدا دليش قفكو حتى ليلا وين اسمه نقضا لكن وين النقن واحد دمس وين سنقن هاي لو ودمكو دلك يجو وأوجد الدين سوء بالهنية مركب فنك وحن كعص سنة يقول كان يرى قاسة وياها وصبا إلهي وحن كبر يأسي جروب كيسة أما دل يرضى ما أنت لجرت هاي إن يكود دجا لمان وأوجه هاي دتك كيني جوجا سبيشال دد وده تجي يا دد إبجيي إني وده هاين حدنا استعجن أو سفارة دي دل كاس الشيء علمها لأن يرضى وياها وياها الصبح أي كلمة بلاد اللي شاهدوا اللي قصي مشاس سن تي في ده يمر توب سايت كان كارك مركو حي مكان يسوع إنه نمت لأن يرى أيهين وبهي إن كلمة أنا جانا حي ده قبر يا إن شاء الله سومالي سو أشياء ده تركا أن كلمة إنه يا سو أشياء على أرين ما هم القبلين دي أنا كلمة يعني كلمة قرنكا نكيه جان كنا قلوا تجا يا حقنك حقنك وادمان لك عيد ما دمانش سومالو حد ده قال هالمل مارك أنت كم مشغولة هنا الشري الشري أنت كم مشغولة هنا تي ما أنت نقفيش تم أنت أنت معناه تم أنت أنت المارت كفر الرؤى إذا نفت لنا دتك دع لنا هنا مستقبل كيف يجرك ومضي عروت من هنا مارك حنجينا إنه إلهي ومضي نسكو كانوا من وصل بعدنا لهلو أنت حوجا هوسك جو حي سنة وحليها أنت عها أنت هذا المارت نروح لدورة دتك نعكرها يعني رنتي نيك دول مدونه دول مديد واركا لكن واحد المشكلة دول مديد كود دول مدون نقرأ صوت نبكى لما مركو حرجينا بين الله الكريم كان إلا قد دكتورنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا ضم حسنت ياسين بلشة وحن هل كان سي شرف له أن عاو أنا قد نود استأجن كسر دوينا هنا كسر دوينا هنا أنا قدن ويلير أو هساء أو فنانة أو قرنة أو جوبابيو سومالي أدن وحوش هسيسة مجلس الرئاسيين عبد الله علي أو كم قدر شين أخيار وهذا السلام لمنتين أرسلان كتب رنتي هايو وهايو أو حاسوستي هاي هذا شغاش يشيله دي هذا سد عشيله بقولي أربك كلها لكن رتع جرك رأينا هاي أنا نسكمت هاي أو هدي هاي ذي مغنتا هاي يومك سماليان سد عشيرك يقولش يعني وما أنا يتوان الكلام بعد علينا رتع حرب أنا وما علي لما هاي يومك قرن كسمالي أما هبلها قرن كسماليات شرفنا وي تاي إن أنا عاوة هذا لذا يكون كذي عشرة ذا كلاقي بقلا يسوي وين تهذا runtii waaga markaa baxayna aad baan uga shalay anoo waqti la qaadan ee hooyooyinka qaranka gaar inaan kala laabto
inta mara ka tago amaanta iyo bogaadinta iyo cashada iyo karaamada la hubiyo dhan ma ahan waxan kaliya mutaystay ee waa waxa ay la mutaysteen dhalinyaro fara badan oo iga daayar qarkood xilliga bilaabeen laga yaabo inaysan 7 sano ama 8 sano ku bilaabeen oo runtii ayaguna jooga Afrika ee aan ku mideysanahay dalada waayaha cusub. Inta mara ka tago waxaan rabaa marka koobaad inaan idin la qaybsado adinka iyo dhamaan umada Soomaaliyeedba tiraayn naxdin leh oo runtii TV-da caalamka laga soo daayay oo ah wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo ganacsanayay oo South Africa wadada dhexdeeda dhagaxan lagu dilay. Runtii waxay la tahay in qof walba oo Soomaaliya uu ku mashquulo intii lagu mashquuli lahaa interest kale ama gobol ama dowlad aan u muujin taageero. Runtii maanta waxaa laga yaabaa dad gobol tabanaya ama dad ee dowladda wax ka tabanaya ama dowladda laftigeedaba inay mudaharaad iyo qarashaad badan ugu bixinayaan inay ku dhigaan, laakiin waxaa ka fiican kana qiimo badan qofka walaalkeena silaca u dhintay inaan u muujino kuwa xaqdarada ku dilay iyo kuwa kalaba. Hadal yaan ku dheereen in waa maasantihiin runtii taasna waa waajib nooda saaran oo runtii in loodugo runtii maka maanta arkay aad aan naxaa oo ma maleenay inaan maratay macnaa ingiriiska inaan wax taxo noqdo meel nooc kale ah, laakiin yaan idinku sii badinayna ooyne inta mar ka tago aan salaamayaa